السلام عليكم اللي في عينيه يعني كسر دواد عشر كيني صدحات بي اتش بي جا اها ما انت واحد كذا هذا دون فرت عشر كذا واحد كذا صار هذا اللي فاريا بلسكي يا داتا تيبسكي مركا فاريا بلسكي سيد الواقع حي يخلو بلسكي سي يا داتا تيبسكي او بي اتش بي داتا تيبسكي ولها وحقا ان كسر شك شكني مركا ما انت واحد كذا دون كونستانسيس كاو هو ريسين دون كونستانسيس كو هرتا مركا هرا واحد قرانيسا ان انه يها بيه فاريبل كو انه ها وحيان اسبد بدله او امك هداد فاريبل هلكا كو سو قيخدو تراهدو نيم سيكول تو ياسين اوكي ياسين اتراهدو تا اتراهدو هدلا اتراهدو هدلا نيم كي اتراهدو او تراهدو علي تا اتراهدو ايكو يسو صار نيم وحسو كان مركي هوري وحس ياسين كدب علي واسيسي مركا ياسين كي وود كبدشي waxaad siisay cali marka wax ku soo saaraya cali laakiin waxa jira haddii rabta ka war inaan waxa doonaysa project-gaaga inaad variable-ka waxaad siiso aanu isbedelin oo hadii aad istiraad ka bedelo error ku soo saaro ka waxa la yiraahdaa constant baa la yiraahdaa wax joogto ah oo aan isbedelin local hosting in inige 89889 to tom hb hb okay basic is sort of server kuma shaqeynaya aniga server kayga okay sargareha okay don you do for the basic is enter load and load and load and load okay ali bu inkay soo saare ali bu soo saaray oo dadta maxaa sababay marka wad ka bedeshay waa variable ba waxaan weeyaan variable weeyaan waxaan waa variable laakiin hadda samaysa ka waran man constant ma rabta in waxaan joogtaa haato aan isbedel ka waxa la raaco constant marka sidan baa loo define gareeyaa waxa loo sa define name kale raahdo waxa loo sa ingiriisay yasin imka kan waa imka halkii variable ka magacis inagu jiray kale variable ka magacis maxaa name buha kan imka constant kan magacis waxa name waxa loo sa ingiriisay yasin hadal waxa siri bal imka horta soo saarsay soo saarsay saga echo saas aad boo soo saarsay ka diinisa dollar sign iyo waxa yasin bu ino soo saaray hadda waxa istiri iyo bedelniyo dunida waxaan doonayaa wax kale oo isan garee name ali ba siruse waa isan garee ali wuxuu ilaahda bal fiir hadda wuxuu guri constant they already defined hore loo define garee constant kan marka kuma shaqeynayo marka error ku soo saaray marka constant ka waxaad u isticmaali doontaa insha Allah marka doonaysaa database ka initialization ka marka sameynayso ee username ko kale mar walba isbedelayaan waxaasi oo inaad marka dad ninka username root aad ku geliso local host ee ku sameynaysin project-gaagiide meel walba root marka aad ku qorto way aad ka hanaysaa mar walba isbedel bedel leh marka meel yar oo gaar ah la sameeyaa oo lagu define gareeyaa dadka kaasi mar walba bedela mar walba kaasi mar bedelaysa ninka dad tiraado username ku wuxuu ahaa username ku waxaan ka dhigay waxaan ka dhigay root oo project-gaagi ku isticmaasho username bardho waxaad bedelaysaa oo halkan oo keliya sax bardho min isla fahmi doona insha Allah marka constants baa la yiraahdaa variables ka cagsigooda weey ka kale waxa weey marka waxaan casharkeena qaybta labaad waxa weey inaan variables ki waa asayn gareyno variables kan ku yar noqono dabeeto aanu hubinno waxa nooc u yahay data type ku yahay haddii imka tiraahdo waxaan la yiraahdo name key nagu soo celi wiina xijiiba kaasi yaasin battery dadka waxa rabtaa inuu waxan name kan wuxuu hayaa rabtaa inuu ogaato waxa runsa echo waxa soo saarta get type ka get type of function soo qabanaysa noocan data type ka variable kan ku keydsan ninka wuxuu noo soo saaraya noocan waa maxaa string string marka halka insha Allah string buu noo soo saaraya haa string buu noo soo saaraya get type waxaad helaysa variable kan data type ka isaga ku keydsan hadaan imka ka dhigo 12 ka dhig xuna soo saare integer weeyaan waa yahay false baan ka dhigaya false xuna soo saare iska side gaskare waa boolean buu noo saare waa boolean waa true or false ka tan ka dhigo null ka warno okay null baan ka dhigay okay null buu noo soo saare aad data type ku nooc yahay buu noo soo saare tan laba tan kale doonayna hubinna waxa weeye waa smart operator iska isla yareegna
arimaad kubleetir isku maxay ahayn waxaad og tahay muxuu ahaa inay jiraan xisaabta isku geyn kala goyn isku qaybin isku dhufasho afartaa calaamadood iyo mid soo saara marka programmingka marka la joogo waxaa soo raacan yihahdo moduler oo hadhaagii ah markaad isku qaybinta joogto isku qaybinta waxyaaraas intaad u sawirto haddaad tiraahdo 12 shan u qaybinaya oo tiraahdo halkaa 2 u saarto xagga sare oo 10 soo xaggan 10 soo dhigato 2 ku hadhaaya soo maaha labadaasa noqonaya modularka oo calaamadan baa u taagan saa marka afartaa weeyi haddaad tiraahdo iminka a waxay haysaa 2 b waxay haysaa mid tan 12 naga dhig b zero waxay noo haysaa 5 marka waxaan doonayaa echo inaad soo saarto a plus b inoo soo saaraya 17 waxa weeye micnaheedu 12 kii nagu geey 5 taas weeye halkana waxa ku bedelnayaa value value aad noo haysaa halkana value b noo haysaa taa tiraahdo echo inoo soo saar a minus b inoo soo saaraya okay 7 buu ku xigsiiyey sababta maad garanaysaa 177 maaha micnaheedu xaggan break inoo geli echo br break waxay kala goysaa labada line waa markay html kala joogo php gana waa lagu dhex isticmaali karaa maxay kan sare iminka waxa weeye waa a plus b a plus b iyo a minus b maad saddexaad maxaan ka dhignaa kali noo soo koobiye tan kale waxay noqonaysaa echo loo qeybiyey b okay tan 2.4 sana tan kale modularka iska dhaafta kale xaggan horta inoo dhig break teni tan noo soo saar modularkii echo a oo modular b okay b islafani 10 kaana ka ku xigaa waxa noo noqonaya waxaan la yidhaahdo comparison operatrix comparison operatrix maxay ahayn hadaad tiraahdo minka a waxay noo haysaa 4 3 baan jeedaa tan b na waxay noo haysaa 5 waxaa soo saartaa echo saa u qor echo waxaa soo saartaa a haddii ay ka yar tahay 3 haddii ay ka yar tahay b sax waxaan soo celinayaa 3 or false soo celinayaa marka a haddii ay ka yar tahay b waxaan soo saarayaa waa 1 micnaheedu waxaa ka weeye waxa weeye true ay ka yar tahay b a maday leeg tahay a ga lamid tahay tii waxaan soo saaraya 0 oo meel maran weeye marka waa true or false comparisonkii ka yar ama leeg tahay waa 1 marka way ka yar tahay ama way leeg tahay waxa weeye way ka yar tahay sax ga true buu soo saaraya hadaan imika condition iska midnaan gaadhina waxaan oran karnaa if a haddii a ay ka yar tahay b waxaad inoo soo saartaa eeg waxaad inoo soo saartaa a is less than b and haddii kalena ls haddii kale ay ka yarayna eeg waxaad inoo soo saartaa a is greater than b sax a is less than b marka condition kan buu hubinayaa dabadeedsana kan buu inoo soo saaraya kaasa turu noqda haduu falas noqdo kan kaleu gudbaya imika haddiynu aada ka dhigno 13 dheh wuxuu inoo soo saaraya a is greater than b oo isla fahnay kaa creative inta hadda halkan calaamadaas aad u afar calaamadood baa jira marka la joogo
أفرين كل دين بعوف ليه و less than greater than less than or equal to greater than or equal to and then equal to or either equal or equal a يوم تلو صدح equal a أو حكوا كل دين شيء دونا أنت هسوى عصام بلانك صح مركب كم كاتي وحليل هذا كم باريس نبريترسكا aka sayd iyo ana kaga tagi doona concatenation ka noo nimaad marka waxa la sitaa magaalo la yiraahdo city oo la sitaa aku yala hargeysa akana waxa ku yala country ee ku yala wadankiya ee Soomaaliland okay waxaan sii soo saarto welcome message echo kuso dawo magalada markaas raadada boos badan soo ka concatenation key magalada then city hayno isi then dibic kale oo ayaduna lagu xiray waxay soo saartay inay doono arta xitareso lagu sii xiray hadana oo ku taala wadanka then dibic kale oo country ya then Senegalom Slagno Kusudo Magalada Hargeisa or Kutala or the Kusamadan. Okay, I get a space gisho. I can make a space. I can know space gisho so you can find it. I can have a I can look at the Nogoral idea. Kusudo Magalada. The city, I can't have a city, how would the variable get it again? I had this summer. I can't decide with the next year, I can't decide with the show. How do I hunt? I not in academics, not in academics, or how low the string gas could hit us. Or could allow the Catanova to learn the concatenation, or have you rather? What do you rather? Why is Cooper down low esteem? No, I'm going to get a number. I'm going to Kusudo, we had the head piece. Error what I okay standing as that because the woman I let the head be said sir who's called a yeah love is sitting it and why string very big is it no higher let me have him for the show had these idea and be let me tie okay person with delay variable clinical سنو أصل سيدي لما إذا ما كان concatenation بعد الإقامة كي الله عشر كينا نو كاسين كتشين دولنا السلام عليكم ورحمة الله